madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arinta colaada magaalada Laascaanood oo ah run ahaan magaalo aan ka soo jeedo waxaan ku baaqayna in ergadaas dhexdhexaadinta ah ee go'aamada ay soo jeediso labada dhinacba ay aqbalaan sida madaxweynuhu muujiyeyna waxa uu kalsooni buuxda siiyay ergada dhaqanka Soomaaliland Xildhibaan Qaasim Aadan Suleeban oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina laga soo doortay gobolka Sool ayaa ka hadlay khudbadda madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyay labada gole si gaar ahna waxa uu soo qaatay baaqa uu madaxweynuhu diray garaadada gobolka Sool isagoona labada dhinacba ugu baaqay inay nabadgelyo qaataan isla markaasina ay bilaabaan xabad joojin khudbad sanadeedkaas madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay inuu khudbadda ku saabsan meelo badan taabanaysa xaaladda amniga xaaladda horumarka xaaladda nabadda iyo wada hadallada xaaladda dhaqaalaha xaaladda shaqo abuurka arrimaha dibadda arrimahaas oo dhan maanta inuu ka hadlay madaxweynuhu waa ku mahadsan si fiican baa loo sharaxay dowladnimadeenu muddo jirtay qor isu dhiib bay ahayd mar walbana waxba la gelinayay waxaa cad inaynu tallaabooyin qurxoon soo qaadnay jid wanaagsanna ku socono marka loo fiiriyo xukuumadihii kala dambeeyeyna ay xukuumad waliba dalkan wax ku soo kordhisay saadaasha iyo aragtiduna ay runtii aad iyo aad u wanaagsan tahay madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrinta colaada magaalada Laascaanood oo ah run ahaan magaalo aan ka soo jeedo waxa xusid mudan muhiimadda laga qaataa madaxweynuhu inuu ku baaqay nabad oo deegaamada ugu baaqay nabad inuu ku baaqay in dadka faragelinta ku haya ee aan deegaamada u dhalanay ay arrinta aysan ka kaxaynin meesha ay joogto ee ay arrinta faraha kala baxaan intaas oo dhan marka la fiiriyo runtii waxa weeyaan waa wax weyn oo maaragtay in dadka kale ee meelaha kale ka yimidna ay arrinta colaada aysan hurin madaxweynuhuna nabad ku baaqay waxaa kaloo iyaduna xusid mudan oo madaxweynuhu ka hadlay inay joogaan ergadii isu xilqaantay ee ka timid Soomaaliya ee isu xilqaantay iyaguna arrimaha nabadda meel wanaagsanna waxu marayaan ergadaasi sidaad la socotaan waxay ku soo hormareen dhinaca magaalada Laascaanood waxay isku soo afgarteen ka soo wada hadleen kolay waxyaalihii ay ula tageen kadibna way inoo yimaadeen halka kana sida muuqata madaxweynuhu maanta waxa uu sheegay inuu ergadaas soo dhaweynayo dhaqankana uu siiyey mandate ay ku mateli karaan Soomaaliland marka waxaan rajaynaynaa xaggana dhaqan baa jooga halkana dhaqan baa jooga wixii siyaasada xilliga loo gudba hal la gaaro in dhaqanku is afgartaan in xabadda la joojiyo in nabadda la qaato in gogol la wada fadhiisto taas ayay wax walba ka imanayaan dagaal wiil baa ku dhashay wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho colaadina waxay faa'iidadeeda iyo khasaareedaba waynu naqaanaa waynu aragnay intaa ila gaadhay dadka iyo deegaamada iyo dunyadaba haynoogu sinaato waxaan ku baaqaynaa in ergadaas dhexdhexaadinta ah ee go'aamada ay soo jeediso labada dhinacba ay aqbalaan sida madaxweynuhu muujiyeyna waxa uu kalsooni buuxda siiyay ergada dhaqanka Soomaaliland oo aan rajaynayno dhaqanka kalena waxaan ka filaynaa iyagana oo lagu hormaray oo iyaga markii hore loo tagay oo maaragtay xagga la soo maray waxaan rajaynaynaa iyaguna waxay isku soo afgarteen iyo nabadda inay ka midho dhaliyaan waxaan filayaa dhaqanku waa meeshii mar walba loo ordi jiray ee ahayd nabadda inay salka u noqdaan in xoojinta la sameeyo in maaragtay aad iyo aad arrimahana maaragtay wax wanaagsan ay ka soo bixi doonaan waxaan ku kalsoonahay in haddii la iska xilqaamo arrintaasoo labada dhinacba ay u hoggaansamaan guddiga dhexdhexaadinta in wax badani ka soo bixi doonaan xabadaasina sida ay hadda u taagan tahay idamka la inooga istaagi doonto laga wada hadli doono gogashaasa wax walba ka dhalanaya dhinacyada kale ee madaxweynuhu ka hadlay waa ku ammaanan yahay wada hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland muddo badan buu soo jiitabayay in loo dhaadhaco gunta oo waxa dhabta ee jira laga wada hadlo taasna madaxweynuhu waa taabtay iyadana waa ku ammaanaynaa waana soo dhaweynaynaa waxaan rajaynaynaa sanadahan soo socda iyadana in go'aan cad laga gaaro oo meel cad la saaro ayaan iyadana rajaynaynaa saxaafadda iyo meediyaha isaga la fahantiisu inuu arrimaha maaragtay hurinaya colaadaha ama wax dadka khalkhal gelinaya inuu iska ilaaliyo waa loo baahan yahay aad idinka la fahantiin u taxadartaan khudbaddu runtii khudbaddu aad u wanaagsan bay ahayd waa soo dhaweynaynaa meelo badan bay taabanaysay dalka guud ahaan barwaaqa ka jirta waxaan ugu baaqaynaa ilaahay inuu uga baryaynaa nabad nabad waartaan uga baaqaynaa
arrimaha sida inay daga soo wada dhamaadaan ee madaxweynaha wuxuu sheegay isaguna aragtidiisa kulli guddi commission baynu leenahay oo doorashooyina golayaal baynu leenahay wax lagu isku wada raacsan yahay ayun baa ka soo bixi doonta idamka alle ama ururadu hayno soo hormareen ama ta madaxweynuhu hayno soo hormartay wax la isku waafaqsan yahay uun baa dalka ka dhici doonta aragti kala duwanaashahaas iyo kala taagtaagana waa la isaga imanaya waana laga heshiinayaa idinkana kaalin muhiim ah inaad ka qaadata baa la doonayaayo aad isu soo dhaweysaan. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها